بسم الله الرحمن الرحيم كسو دو هذا السوم اي تي توتورياليس ايو ان عشر كيسة تحد اي بايثن كا عشر كان وحان كسو قاعدان دونا اي دي اي ليره هدو بايجام لابدا عشر كان كو ريسي وحان نغسو هادلناي انتراكشن كو سابسان بايثن كا ايو سيدا بايثن كا لو شبتو ان سيستم كا ان مركي آن كسو ان بايثن كا ان سيستم كا وحان سو ارقناي اي دي اي بايثن كا لسعودي او اها ايدل kaso in lagu qoro in python code ka in editor powerful ah in aad ku sameyn kartid project isxita in marka waxa uu la socday marka python ka laakin inta aan tutorial iskan wadno kale waxaan door bid doona ama aan jecelaysan in aan ku shaqeyno IDE kale kaso ku shaqeyn karta idle ka laakin bycharm IDE la doho ayaa isticmaali doona marka waxa laga yaabaa oo kale casharada dhaxda anaga marayno in la doho qaabka loogu shubto kale ama intee laga hela IDE ga ama application kan isticmaalaysiin marka sidii loogu shubto ayaan maanta in cashirkan ugu duubeynaa waxaad Google ku qoreysaa ama raadinaysaa PyCharm kabacdina official website ka JetBrains ayaa ku soo baxay kaas ugu horeeya ku dhufanaysaa in PyCharm ka waxa uu leeyahay qayb free ah iyo muxuu ahaa qayb aad gadanaysid qaybta marka free community ga ah ayaan dejisanaynaa in taas ayaan ku shaqeynaynaa oo marka limited ayay muxuu ahaa waxyaabaha qaar u leedahay laakiin in waxyaabo badan ku qabsan kartaa projects ka yaro maasha Allah oo ku sameysan kartaa marka in sidee marka uu shubi karnaa IDE gar marka in python ka aad u powerful u yahay marka aad python ku shaqeynaysid marka waxa leenahay download markii aad ku rufatid waxyaabaha ku soo baxay waxa kamid ah laba qaybood oo ah professional iyo community labadaas ayaad kala dooranaysa professional ka sa u jeedid intaan wax ayuu ka saacidayaa in aad ku shaqeysid community ga hadii aad dejisatidna waxaad ku shaqeyn kartaa kaliya python marka anaga muhiimadeena waxa uu yahay python ka inaan ku shaqeyno application ka inta isticmaalayno ama IDE gan hadii aad mac os ratid iyo hadii aad linux platform ka rabtid inta ka dooranaysa windows waa anaga hadda kan dejisaneyna click ayaan leenahay okay en waqti yar ka bacdi download pop up ayaa noo soo baxay oo en waxaan doorneynaa download kan oo gali ayaa leenahay waa dejisaneynaa en soo jeedid dhanka hoose waxa uu qaadanaa marka en waqti yar wixii ku xiran tahay speed ka internet kaaga en marka waa isku soo laabaneynaa marka uu dejiyo insha Allah okay sida u jeedid marka en 30 second ka bacdi waa u dhameeyay en soo dejintii en waxaan ku dhufneynaa click ayaa leenahay waxaan doorneynaa setup-ka ayaan rabnaa inaan ku shubno marka uu ku soo baxo setup-ka waxaad diyaar u tahay inaad ku shubatid marka application-ki ama editor-ki ama IDE-gi Python muxuu ahaa PyCharm waxaan leenahay next destination-ka diyaar u tahay oo bedeli kartaa laakiin anaga u diina next path-kan iyo waxyaabahan oo kale waqtiga u baahanow arkayna laakiin next ayaan leesiin leeyahay wax kale ma ka bedelay install ayaan leeyahay and installation ka marka waqti uu qaadana oo soo laabanayna insha Allah okay si oo jidan marka waa u dhameeyay and waqti wuxuu qaatay yar 2 daqiiqo camal ayuu dhagay qaatay and systemidan ayay ku xiran tahay waxaan leenahay marka and click ayaan saareynaa ka badu waxaan leenahay finish sabtu a click taa wax kala ma ahan and inuu marka finish gareeyo oo kan aan iska close gareyno kan uu noo muxuu aha noo soo koco application kan ayaa rabnaa muhiimad waa taas okay markaan soo daarnay PyCharm ka qaabkan ayuu igu muuqan doonaa dabcan adigu waa ka duunan doontaa waxyaabo qaar ayuu muxuu ahaa kaga duwan yahay marka koo ku shubaysid systemka laakiin aan horna u isticmaalay in wakabixi systemka mar labaad ayaan ku soo shubay sida uu aragtid kaliya in installation process ka marka new project ayaan leenahay waxaan create gareynaa project waxaan qoreynaa program fudud si aad u aragtid inaan ku shaqeyn karno python ka waxaan leeyahay marka location kan dabcan location ka projects ka ku keydsamayaan waa dabcan waxaan ku dhihi lahaa ama recommendation ku sii lahaa in aadan ku ka sameynin C drive kan aad ka sameynin oo meel kale aad ka sameysatid dabcan anaada E drive ay sameysan tahay oo Python project ay muxuu ahaa igu sii sameysan tahay folder kale folderkaas dhexdiisa ayaa wax laga sameyn doonaa project u gaar ah muxuu ahaa Python ka waxa aad qoraysid oo dhan and coder ka python ka program iska qoraysi create ayaan leeyahay project gan okay after creating project waa kan
qaabkan ayuu noqonaa marka ama wuxuu noo soo bixinaa oo kale projectiga waxyaabaha main la socdo oo ka hadlayo oo kale Python waxyaabaha ku tusinayo functionska lagu shaqeyna laakiin adii muhiim ahaan haddii aad ku wareegtid Python markii aad dhex geshid ayaa arki doontaa waxaan leenahay mubaahiniin mainka laakiin waa muhiim projectiga inuu ku jiro hadda marka waxaa create garan kartaa projecti aana create garan kartaa meeshan projectiga weynka waa kaas aad ku shaqeyn lahayd projectis kale ama sub projectiskaaga Python-ka ku shaqeyn lahayd marka ama programiskaaga mid walba aad create gareysid program gaar ah ayuu noqon doonaa hadduu xarabnaa Python file la create gareyno waxyaaba HTML create garan kartaa muxuu ahaa laakiin anaga Python-ka xarabnaa Python-ka ayaan leenahay no create gray magaca Python-ka ayaan u bixinaynaa waxaan leenahay tusaale ahaan fast program ayaan u bixinaa okay waxaan leenahay enter okay markan create gareynay project-gi waxaad u jeedaa marka hadda qaybtan project-geen weynka hostiisa waxa ka muuqda program-ka aan create-gi aan qori rabno oo ah fastprogram.py doon extension-ka py-da waxa iska leh python-ka .py python aan u kartaa oo python muxuu aha program iska dhan waxa u dambeeyo py aa u dambeeyo extension-ka waxaan soo saarayna message-ki hello world inaan qoraa rabnaa tusaale ahaan oo kale print ayaa leenahay hadda marka ID-gan waxaad arkaysaa markii aad print qortid waa keyword u gaar ah Python-ka maadaama Python lagu isticmaalo oo wuxuu ku tusinaa option-ki oo hadda inta hadii aad dhahdo kale auto completion ayuu ku siinaa asiga ku dhameystirayo waxyaabahaas qaar uu ka saacidaa laakiin marka bilow tahay oo kale inaad ku baratid auto completion la'aan ayaa fiican si aad u fahantid laakiin program ahaan marka qorgeysid oo kale productivity-ga ayay ku fiican tahay auto completion-ka inaad heshid hello world ayaan leenahay shaashada waxaan soo saarayna message-kan oo ah hello world semicolon uma baahnid laakiin new line hadaad dhahdid oo kale error-kan uu baxaa oo new line inaad dhahdid hadaa semicolon dhahdid saa u jeedid meeshan semicolon muhiimadda ma ahan laakiin error ma ku tusinayo oo muxuu ahaa ad error yar ayuu ku tusinaa ID-gan laakiin wuu shaqeynaa programka laakiin ma u baahni so programkan inaan ran garanaa rabnaa meesha waxaan qorna keliya hello world waay sidee u ran garanaynaa meeshan ayaan tagaynaa run kabacdi waxaan tagaynaa marka run kabacdina waxaan leenahay programki mainka ayaa muxuu ahaa by default dooran waxaan leenahay programki inuu dooro automatic run markii aad dhahdid waxaad soo baxdaysaa u jeedid host waxa ka soo baxday qayb yar oo ah terminal asaga u gaar ah oo uu leeyahay bytecamka kaas oo uu ku soo bandhigay information-kii aad soo daabacaysay project-igii folder-kii ama project-igii meesha uu ku jiro program-kan aad daabacday ama file-kan aad program-ka dhahday ayaa la run gareeyo directory-gii uu ku jiro hello world-idina waa tan soo daabacnay sidaas waxaan ku soo bandhignay programkeenii ugu horreeyay inagoo isticmaalaynay ID-ga aan ku shaqeyn doono inta tutorialska aan socdo markii ma dheereyn doono program muxuu ahaa uma sii gudgeli doono casharada marka way noo bilaaban doonaan oo Python-ka annagoo steps isku xigxiga u sameyn doono insha Allah marka casharkan waxaan uga hadlaynay qaabka aad ugu shubaan lahayd bytecamka sida aad u soo daabici lahayd programka sida aad u sameyn lahayd projecti bytecamka dhexdiisa iyo sidaad programiska Python ugu shaqeyn lahayd bytecamka adigoo isticmaalaya meeshaas ayaan ku sameynaa wabillaahi towfiiq.